ciidamada booliska degmada Wajale ayaa saaka waxay soo qabteen hilib isku jira kaliyo iyo beer oo si kootarbana loo soo gelinayo Soomaaliland waxana ka warbixiyay gudoomiyaha degmada Wajale Haashim Maxamuud Cabdi iyo xogayaha fulinta dawladda hoose degmada Wajale Cabdullaahi Xasan Soomaali waxana hadaladoodi kamid ah Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ummad waxaan uga digaynaa wax beer lagu sheegayo waxaan aan garanay oo ilaa ay xataadu farabadan ayaa hadda jiraale Itoobiya laga soo geliya ta qoladii baashii booyadu loodhan jiray doofaarka ahayd inay tahay inay wax kala tahay waxa la wax muhiim la garan maayo waana wax xadaaf ruhuy baa lagu qaadaa ilaa Hargeysa ee la geeyo Wajale iska daayo taas oo jiraa ummadda waxaan uga digaynaa hadda jiraale waxyaabaha noocaas hilibka qalan ee aan wax la wax la garanayn ya inaan hadda jiraale la isticmaalin meesha lagu sitay arkaana inoo soo sheegaan intaas soo jeer baanu qabanay ciddii sideetana maxkamadahan u geynay ima maanta ugu dambeysay baanu qabanay ummadda waxaan uga digaynaa inay hilibahaasi ama beer ha ahaada ama hilib kale ha ahaada waxaan ogeyn wuxuu yahay ciddii sideetana maxkamad baanu u geynaynaa ummaddana waxaan u sheegaynaa inay waxyaabaha noocaasi ka digtoonaadaan inay caafimaadkooda ay ilaaliyaan waxaan kartoonada ku jiray waa beer laleeyahay maaha arrin cusub oo uguba in badan baa ayuu xagga Itoobiya ka yimaadaa saldhigga iyo qolada wasaaradda xanaanada xoolaha ilaa xeerlaalinta dhowr jeer baa arrinkooda halka aan ku galay niman dokumentis haysto wasaaradda xanaanada xoolaha waraaqo ka watanaalena waanu aragnay hase yeeshee maanta kan maanta dadkii watay lama hayo oo way baxsadeen marka arrinkiisu arrin dee baaris iyo xaqiijin u baahan dee maaha waa kaa la iskaga baxsaday wuxuu yahay in la garanaynin sidaa daraaddeed maanta xaaladan aad arkaysaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xasan kaafaadhi wasiir xasan kaafaadhi aniga waa macalinkaygii marka hore waan salaamayaa waxaan leeyahay ilaah xilka kugu asturo marka xiga waxaan leeyahay wasiir halkan degmada Wajale waa meel istaraatiijiya waa meesha rugta ganacsiga Soomaaliland xoolaha ugu badan saylada Wajale ayay ka dhoofaan oo ay ka gudbaan sidaa daraaddeed waad ku mahadsantihiin xagga tallaalka iyo caafimaadka xoolaha ee dhoofaya waa la sugaa waxaan leeyahay wasiir waxay inaga dhiman in la helo laboratorigii lagu baadhi lahaa degmada Wajale inay hesho laboratorigii lagu baadhi lahaa xoolaha la qalayo ama lagu baadhi lahaa sida beerarka iyo waxa la mid ah Itoobiya inooga soo talaabaya si caafimaadkiisa loo baaro in laboratori la helaa waa muhiim wasiir waxaan kaa codsanaynaa inaad taa xusuusnaato oo wasaaraddu baaq dheer baan ku soo jeedinaynaa inaad ka wasiir ahaan arrinkaasi degmada u soo tixgeliso si aan uga sabata baxno si aan uga sabata xoolo dadkeena aan uga badbaadino waxyaabaha aan la hubin ee loogu magacdarayo inay beer xoolaad yihiin ee dadkeena inay khatar ku galaan ay halis ugu yihiin aan kaga badbaadno wasiir waxaan kaa codsanaynaa in laboratori diid lagu baadhi lahaa caafimaadka neefka la qalayo caafimaadkiisa lagu sugayay ee animal health doctorka caafimaadka xooluhu ku baadhayay in degmada Wajale ay hesho ood xasuusnaato oo la wasiid hanad maxamed madar aerial tv magaalada ganacsiyeedka degmada Wajale